السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada channelka Pro ICT IT halkaas aan kasii wadno casharka maanta aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa waa tii aan soo sameynay domainkii qaabka loo soo sameeyo waa soo baranay maaragtay waxaan baran doonaa marka kombiyuutarada kale in aad sida aad ugu xiri lahayd domainkaaga sidee ugu xiri kartaa domainkaaga kombiyuutaro kale oo maaragtay kala yaalo meelo badan tusaale ahaan maaragtay ayaan qaadan doonaa hal kombiyuutar ama laba kombiyuutar inaan ku xirno si maaragtay domainkeena waxyaalihii aan ka qaban lahayn dhan oo awood inaan u siino qolo kasto oo ka shaqeynaysa qaabka u shaqeyn lahayd inaan serverka ama domainkeena aan ka siino sida u maamuli lahaa tusaale ahaan qof waxaan siin doonaa maaragtay in uu xisaabaadka bis ku ekaado oo holo kala gelin kuwa kalena maaragtay maamulka hayo in qaybta xisaabta aynan geli karin in aad kala ilaaliso arrimaha maaragtay dhammaan si shirkadda dhan in aad administrator ka noqoto oo maaragtay aad hagto taasna maaragtay waxaa suurtagelinaya domainka maaragtay ama serverka aad adiga isticmaalayso ayaa kuu suurtagelinaya marka si toos aan u galno maaragtay qaabkee maaragtay domainkaaga ugu xirmi karaa maaragtay maxaan ku dhahaa kombiyuutarada kale tusaale ahaan hal kombiyuutar halkan u yaalo computer 1 ayaan u bixinay maaragtay domainkiisa markaan caadi markuu yahay waxaan ku gelaynaa magaca uu ku samaysan yahay tusaale ahaan kombiyuutarka aad ku xirayso maaragtay wuxuu leeyahay kuley wuxuu lahaan doonaa wax lagu galo user lagu galo userkaas waxaan u samayn doonaa password sidaasna waxaa noo suurtagelinaya inaan domainka kasoo sameyno marka sidee u sameynaynaa marka sideen iskugu xiraynaa kow waxaa samayn doontaa waxaad tegeysaa kan ayaan iska furaynaa oo maaragtay computer password ku xiran isla kan ayaan ku furaynaa dhammaan marka kombiyuutarada qofka siduu maaragtay userka ama maaragtay uu ka dhigto ayay ku xiran tahay marka hadda waxaan soo samayn doonaa windowga ayaad ku samayn doontaa right click kadibna PowerShell ayaad dooran doontaa kadibna yes kadibna halkaas ayaad ku qori doontaa add computer kadibna domain name kadibna waxaan ku qori doonaa domainka magaciisa barasho.local waa domainkii aan soo sameynay hadda la socotid kadibna restart ayaad ku dhufan doontaa kadibna waxaad samayn doontaa domainka aan soo sameynay magaciisa barasho iyo administratorkiisa ayaad ku gelaysaa administrator kadibna password waxaad siinaysaa oo serverka domainka kadibna okay kadibna restart ayuu isku diri doonaa laakiin ka hor intuu restart ku maqan yahay markas waxaad iska fiirisaa maaragtay domainkaaga iyo kombiyuutarka aad ku xirayso inay maaragtay isleeyihiin maaragtay xagga restart ayuu isku sameynaa ujeedaan wuxuu noo samayn doonaa maaragtay kan ayuu ku xiri doonaa laakiin markasta waxaad iska fiirisaa right click ayaad ku leedahay network meesha networka open ay leedahay network kadibna change adapterka ayaa fiirin doontaa kadibna saas ayaa dhihi doontaa kadibna IP addresska markas iska fiiri IP addresska 11 haddaan kan sii kan 12 inuu noqdo kombiyuutar kale haddaad ku xirayso 12 13 14 15 kombiyuutarada haysta DNA-ga markas inay isleeyihiin kan aan iska xirno hadda waxaan tegaynaa kan kale
kan ayaa tegi doona. hadda waa domainka ayuu nagu soo xiray, laakiin aan fiirina asigana sidoo kale maaragtay inuu domainkiisa IP addresska saxan yahay. hadda wuu saxsan yahay, soo ma jeedin. marka saan ayaa leenahay administratorka ayaan ku gelinaa. hadda marka si toos hadda wuxuu nagu xirmayaa marka IP maaragtay waxaan ugu xirin doonaa domainkeena ayuu ku xiran yahay. hadda waa ujeedaan halkaasay ku qoran tahay barasho inaan kusoo xirnay. passwordkan hadda domainkan ayuu nagu xiran yahay oo maaragtay domainka ayuu ka mid yahay. marka waa tii aan idin sheegay maaragtay networka IP addresskiisa inaa iska fiiriso inay isla yihiin. markaad siiso kan 11 kaasna 12 kan kale aad ku xiri doonto 13 kan kale 14 kan kale saas. markaas waa inaad ka warhaysaa oo maaragtay IP addresskaaga ay saxsan yihiin. saas daraadeed kombiyuutarada waa isku xirmayaan. waxaas dhan waxaad ka maamulaysaa maxaan ku dhahaa serverka. hadda waa inoogu xirmay. sideen ku fahmayna inuu nagu xirmay maaragtay shaashadii dhan waa isbedesho waad aragtaan. sidoo kale markaad meeshan tagtana maaragtay waxaad arki doontaa in aad mid kale aad ku bedeli karto. marka IP address maaragtay domainkeeni wuu inoogu xirmay computerkeeni aan ku xirnay computer 1ka. hadda waxaan samayn doonaa serverka ayaan kasoo samayn doonaa user si aan ugu furno halkan. si uu maaragtay halkan ayaan kasoo samaynayna administratorka ayaa soo samayn doona. halkaas tools ay ku qoran tahay click ayaan ku leenahay. kadibna waxaan ka dooran doontaa active director user and computer meesha aan ka samaynayn user si aan u ogaano windowgii aan maaragtay ama computerkii aan kusoo xirnay serverka in magaca aan sameyno oo qof shaqaale cusub aan xadidno maaragtay awoodiisa iyo waxa uu wuxuu sameynayo. waxaa laga xadidaa waxaas serverka administratorka ayaa sameynaya. marka active director ayaan sameyn doonaa, user ayaan sameyn doonaa. user badan ayaa halkan ka jiro. marka laakiin anaga waxaan sameyn doonaa mid cusub. halkaas ayaad ku dhufan doontaa create new ay ku qoran tahay create new oo halkan madax ah. qofka magaciisa ayaan tusaale ahaan waxaan ku qori doonaa Mohammed. last namekiisa wuxuu noqonayaa cali ama maxamed cali. kadibna waxaan ku qoraysaa maaragtay login waxa uu ku geli lahaa Mohammed oo yaryar cali dot maaragtay waxbarasho dot local ayuu ku xiran yahay. localkaas waa domainki aan soo sameynay hadda xasuustaan. next ayaan dhihi doonaa. password ayuu na weydiin doonaa. bixino password 1 ama password 1 kadibna next sidaas ayuu nagu sameeyey. marka waxaan tegi doonaa windowgas maaragtay computerka kale. kadibna maaragtay userka hadda aan soo sameynay inaan ogaano maaragtay aan kasoo sameynay serverka in uu kusoo kaco halkan. kan hadda administrator aan ku jirnaa. marka waxaan sameyn doonaa halkaas ayaan ku dhufanaynaa bedel macnaha maaragtay userka maaragtay aan ku jiro user kale ku bedel ayaan tegi doonaa. waa ujeedaan administratorkii aan ku jirnay. hadda waxaan leenahay toinen county ama another name. halkaas waxaa haddii english ku yahay another name ayaa kusoo bixayso. another name ayaad ku dhufan doontaa. kadibna magaca ayaad gelin doontaa. hadda magaca aan soo sameynay wuxuu ahaa Mohammed dot cali. passwordkiisa waxaan u bixinay password 1
kadibna enter ayaan leenahay. hadda marka maxamed caliga hadda aan soo sameynay oo aan kasoo sameynay serverka, hadda ila socoto serverka aan kasoo sameynay administrator soo sameeyey ayaan halka wuxuu ka kacayaa computerkii kale. waa ujeedaan waa cusub yahay, waa maaragtay soo kacaya, laakiin awoodda waxaa siiyey administratorka in isku xirnaantana waxaa maaragtay ka dareemeysaa wax kasta halkaas aad ka sameyso halkan ay ku imaanayaan, maxaa yeelay awoodda waxaa iska leh server managerka ama administratorka, qofka halkan ka maamulaya. marka waa ujeedaan hadda maaragtay waxaa noo soo kacay maxamed caliga aan sameynay userkiisa. halkaas ayuu casharka nagu egyahay maanta. hadduu la raado username markaad sameyneysana halkaas ayaa markasta kasoo sameyneysaa tools active director, kadibna maaragtay stepskii hadda aan raacnay. dabcan share garay, subscribe saar, la wadaag ardayda kale ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka maaragtay daneynaya arrimaha teknolojiyada ama guud ahaanba qof kasta oo rabo in uu maaragtay wax ka barto arrimaha teknolojiyada. soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.